asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal meel kastoo aa joogtaan kusoo dhawaada warkii somali janal warka waxauu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee somaali janal ee dalkani swiden anigoo cabdirasaaq bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona qodobadaah wararka ugu doorka rona waxaa kamid a madaxweynaha dowlada federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay waalidiinta soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda in hay-adaha ammaanka ay u madaxbanneeyaan baaritaanka dadka lagu xihiirinayo goosanka al-shabaab madaxweynaha puntland doctr cabdiweli maxamed cali gaas ayaa dib ugu gurya noqday magaalada garawe ee caasimadda puntland kadib safaro uu ku tegay dalalka talyaaniga isutaga imaaraadka carabta iyo kenya madaxweyne ku-xigeenka somalilan iyo wafdi uu horkacayo ayaa waxaa si diirran loogu soo dhaweeyey magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal madaxweyne ku-xigeenka jubbaland ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada kismaayo kadib muddo bilooyin ah oo uu dalka dibadiisa uu ku maqnaa iymadaxweynihii ugu horeeyay ee si dimuqraadiya dadka wadanka masar ay kusoo doortaan oo maanta xukun dil ah lagu ridayintaasi waa qodobadii warka ugu doorkaroonaa wararkaasi oo faah-faahsan iyo kuwo kalaba goordhow ayaa daawan doontaan balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar edhaha